maalinta qiyaame markaa dadku bankaysugu soo baxo ayaa adiga ceeb gaari ku saarantay. Calaa ruusi lashaad baa lagu soo taagayaa. Wixii aad xaday iyadoo tuurta ku sido oo ay weliba qaylinayaan oo dadkoo dhammi ku arkayo ku maqlayaan ayaa lagu soo taagayaa. Inta qiyaamaha banku dadku taagan yahay la xisaabayo, dee konton sannadood meelahaasaa la taagnaadaa qiyaamaha. intaasoo dhan tuurtaad ku sidaysaa, khalqiga ilaahay oo dhammina waa ku arkayaa, hadhowna naartii baa kuu dambaysa. saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, wamaa kaana linabiyin an yagul waman yaglul yati bima qalla yowma alqiyaama, baa ilaahay yati bima qall, wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaameeyey maalinta qiyaame banka isagoo taagan oo tuurta ku sida. saa daraaddeed baa xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intuu tuuganimada xoolaa dadka dhexaysa ka warramay oo aada u weyneeyey oo uu tilmaamay dembigeedu intuu leegyahay, ayuu dabeetana wuxuu nebigu yidhi, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaama calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa, war hooy akhrayaan idan arkin maalinta qiyaame adigoo tuurta ku sita neef geel ayaan ku arkin, buu nebigu leeyahay. neefka geeloo reemaya ama dee cod samaynaya, neef geela oo dhawaaqaya adigoo tuurta ku sita yaan idan arkin, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. neef geeloo ololaya adoo tuurta ku sita ayaan ku arkin oo leh, yaa rasuul allaahi aqifnii, ilaahay rasuulkiisiyow ii gargaar leh. faaquulu laa amliku laka shay-a qad ablaqtuk, nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maanta, haddaad waxa kan xaday war hooy yaan idan arkin, buu yidhi, idinkoo neef xoolaa neef geela tuurta kaa saaranyay oo neef ku qaylinayo oo aad leedahay rasuul allow ii gargaar oo annaan ku odhan doono, laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka, waxba maanta kuuma hanto, waa ku soo gaadhsiiyaan leeyahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. waxba yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-a, ilaahay wuxuu leeyahay waa maalinta aan cidina cid wax ka taraynin. nebi maxamed oo ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay rasuul naxariis badan inuu yahay, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. nebigaa ilaahay uu ku sifaynaya inuu naxariista badnaa salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa maanta odhan doona, waan anigu waxba ku tari kari maayo, anigu waa anigii ku soo gaadhsiiyey markaad dunida joogtay. waxa uu nebigu tilmaamay, haddana kuma dayninkaase, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama, war yaan midkiin arkin tuurta faras ku sida, faras dhan baa tuurta ku sita, neef geela tuurta ku sida, neefkoo lahu xamxama waa codka sahiilka ka yar bay dhaahdaan, adigu isna reemaya dheh faras dhawaaqaya adoo tuurta ku sita oo leh, ilaahay rasuulkiisiyow ii gargaar oo aan ku odhan doona, buu nebigu yidhi, maanta laa amliku laka shay-an, adna waxba kuuma hayo, qad ablaqtuk, waan ku soo gaadhsiiyey. markaasuu haddana nebigu leeyay, laa ulfiyanna axadakum yajiu yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun laha thugaa-un, war la xiyaysa adoo tuurta ku sita ayaan qiyaamaha ku arkin, buu nebigu leeyay, oo leh ii gargaar waan odhan doono, waxba kuuma hanto, waanigii ku soo gaadhsiiyey, war qiyaama ayaan idan arkin, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, adigoo tuurta ku sida nafsun laha siyaax, addoon ama addoomad qof bini aadam adoo tuurta ku sida oo leh ii gargaaro, aan leeyahay war kuuma gargaari karo, oo aan ku leeyahay war waan ku soo gaadhsiiyey, yaan arkin, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, adoo tuurta ku sita riqaacun takhfiqu, sida dadka la rabo maantan uu ilaahay u tilmaamaya in loo ceebeeyo, mid calala dusha ku sita baa la yidhi, laakiin maradu may aamusantay may, nebigu wuxuu leeyay takhfiqu, sida calankay babonaysaa way sanqadhaysaa si dadku ku arko, adigoo marya tuurta ku sita maryuhu si ay babanayaan oo dhawaaqayaan yaan ku arkin, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, oo leh ilaahay rasuulkiisiyow ii gargaar, aan ku odhan doono waar anigu, laa amliku laka shay-an,
waxba kuuma hanto, waa ku gaadhsiiyey warkii, waa ku soo gaadhsiiyey. Waryaan arkin buu nabigu leeyay, idinkoo ta aamusari tuurtiina saarantay waa fidada iyo dahabka bay culammadu yidhaha lacagta. Cala kulli xaal, xadiidkani waxa uu tilmaamayaa maalinta qiyaame qofkii mujaahidka soo noqday hadduu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey. Dee kaan mujaahidka hayna markaa maxaad u maleynaysaa? Hadduu xado xoolihii dadka ka dhexeeyey qiyaamaha isagoo tuurta ku sida inuuse soo taagi doono, oo weliba nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu odhan doono anigu waxba kuuma haya adiga, ha kaa dulcido, ha ku dul saaraato. Waa khizyi maalintaasi, waa amaama shuhuud, amaama dadka hortoodaa lagugu ceebaynaya. Naartiina waa kuu dambaysaa, naartiina waa dambaysaa. Sida daraaddeed axaadiista baabkan qaar ka mid ah imaamu muslim wuxuu ku soo arooriyey fii baab alimaara, imaam albukhaariyina wuxuu ku soo arooriyey maxay fii baab alsiyar, fii baab aljihaadi wasiyar. Maxay tilmaamaysaa? imaamu muslim wuxuu baab alimaara ugu soo arooriyey bay leeyihin, wuxuu u degayey bay leeyihin dadka madaxda ah, iyadoo axaadiistan ay jihaad ku soo aroortay ayuu imaamu muslim wuxuu ku soo saaray kitaab alimaara buu ku soo saaray si uu u tilmaamo madaxdu inay tahay. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam khawla alansaariya baa waxay leedahay, waxaan maqlay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh ina rijaala yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa dunida markay joogaan maalka ummadda xoolaha ilaahay iska dhumban doona buu nebigu leeyihi, war naar bay kuwaasi leeyihin buu nebigu leeyahay maalinta qiyaame. إمام البخاري وحكى له صو صاري عن عبد الله بن عمرو قال كان على ثقل على ثقل النبي صلى الله عليه وآله وسلم رجل يقال له كركرة. نين كركرة الله يده هذا أيا ألابتي النبي قصدي بيجري دبى تنور دنتي مركز النبي بيقول هو في النار كركرة النار بقلية مركز الله باري بيجري دبى تنور حلقة صاحلي مري روح هذاي. culammada muslimiinta waxay yidhaahdaan quluulku tuugadaasi xoolaha dadweynaha la xadaa waxa ay leedahay noocyo tiro badan bay yidhaahdeen. Koo waxa ugu horreysa taa aynu soo sheegnay ee faygi iyo qanimada wixii laga xadaa, ow nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa hore ku tilmaamayey kallaa innii raaytuhu fi nnaari fii burda ghallaha wa cabaa. waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdeen dadka zakada soo ururinaya hadday wax ka qaataan oo ka xadaan. Nin la yidhaahdo Abi Mascuud Alansaari ayaa wuxuu yidhi nabiga ay diray calayhi salaatu wasalaam saaciya inaan zakada soo gura lay diray, dabeetana wuxuu ugu yidhi inطaliq aba mascuudin walaa ulfiyannaka yowma alqiyaamati tajiu calaa dahrika baciirun min ibli sadaqa lahu rugaa'un qad ghalaltahu. Warad xoolaha zakada soo ururi buu ugu yidhi oo hooye mikaba, waa markuu dirayuu nebi maxamed la hadlayaa xoolaha soo ururiyo qiyaamahan ayaan ku arkin buu yidhi adigoo tuurta ku sita neef geela oo aad sadaqada ha ka xaday yaan qiyaamahana ku arkin buu nebigu ku yidhi. Saxaabigii markaasuu yidhi idan laa antaliq, dee haddaa anigu xoolaba ururin maayo buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow. Nebiguna wuxuu yidhi idan laa ukriha, kugu qasbi maayo. saxaaba anigu wuxuu leeyahay mar haddii aakhiraba saa laysugu qabsanayo anigu xoolaba shaqadayda maaha, soo ururin maayo buu yidhi. nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaa kugu qasbi maayo. xadiidka abi daawuud baa soo saaray, imaam alalbaniina waa xasan buu leeyahay.